Soomaaliland dhexdeeda tartamaysa gobolada tartamaya degmooyinka tartamaya inaan la inaga badin baa soo jeedinaya talaabo kale oo qayb ka dadaalada joogtada ah oo safiirku xigeenka Soomaaliland u qaabilsan Yemen oo ka wada gobolka Awdal waxna uu markan goobta diwaan gelinta ee idinka ka diwaan gariyay boqolnaal qof oo horay duruufa jiray iyo deegaanada oo kala fog awgood u qaadan kaarka codbixinta mas'uuliyiintan oo hoggaaminayay safiirku xigeenka Soomaaliland ee Yemen Idris Aadan Raage oo ka mid ahaayeen xildhibaan liibaan Cali Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka Boore Maxamuud Ismaaciil Aadan oo ka socday wasaaradda horumarinta maadka gobolka Awdal iyo dhalinyaro kale oo ula diyaara cunooyin iyo cabitaanada noocyadooda kala duwan bulshadan qaadanaysay kaarka codbixinta ay ku soo dhaweeyeen deegaanka Iranka iyagoo sidoo kale ku dhiirigeliyay sidii ay fariintani u gaarsiin lahaayeen bulshada inteeda kale ee aan wali qaadan In a church, it is a door to it. Can have a donate. safiirku xigeenka Soomaaliland oo qaabilsan dalka Yemen Idris Aadan Raage Maxamuud Ismaaciil oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo masuuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay ahamiyadda ay diwaangelintani u leedahay bulshada waxayna tilmaameen maanta waxaan kormeer ugu baxnay deegaamada Baaldheere iyo magaalada oo nu eegaynay wacyigelinta iyo kar qaadashada qaabka ay u socdaan waxaan u nimidnay dhirigelin inaan dadka dhirigelino dadka kaarka qaadanaya isdiiwaangelinaya waxaan ugu baaqaynaa inay baashu gabagabo marayso diiwaangelintii gabagabo maraysa in dadka haday ka qayb qaataan ay kaarka qaataan waxa lagu tartamayaa waa kaarka weeyaan habada aynu haysanay waa kaarka dadka waxaan ugu baaqaynaa gobolka Awdal dadka Soomaaliland dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay si fiican uga qayb qaataan waxaan halkan ku arkaynaa saxmad fara badan dadku si fiican bay u qaadanayaan hawluhu si fiican bay u socdaan inta hadhay waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo si fiican uga qayb qaataan cid kasta waxaan faraynaa cid kasta inay mas'uuliyad iska saarto sidii kaarka loo qaadan lahaa diiwaangelintaasi Soomaaliland dhexdeeda tartamaysa gobolada tartamaya degmooyinka tartamaya tartanka inaan la inaga badin baa soo jeedinaya waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad beelweynta iyo bulsho weynta labadaba meel kasta ay joogaan waxaan leenahay walaalayaal diiwaangelintu waa gabagabo kaar qaadashadii waa gabagabo in yar baa inoo hadhay intaasi waa intii lagu kala baxayay cid kasta oo hadhay fursadda maanta inooga faa'iidayso inaan hadhow toole ay noqonin waxna seegay aanay noqon waxna seegay oo aan hadhow toole ka xumaanay aanay noqon Raxiim maanta waxaan ku soo marnay kormeer oo isagoo noogaaminayo safiir Idris Aadan Raage deegaamada magaalada Cad iyo Baadheere dhammaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa raay Awdal inay isdiiwaangeliyaan diiwaangelintu waa gabagabo fursad baan haysanaa maanta fursadan mar labaad nama soo marayso marka waxaan leenahay ciddii hore u qaatay ee ciddii aan qaro u qaadanay maanta wax yar baan haysanaa waa sii gabagabo waqti yar baynoo hadhay ayaamu waskurayaan marka dadku waxaan ugu baaqaynaa waa isdiiwaangeliya kaarka qaata kaliya anu waxaan ku darayaa uun bulsho weynta reer Awdal iyo bulshadaan anagu khaasatan ka soo jeednaaba inay horta fahmaan kaarku inuu yahay xaq ay leeyihiin qof waliba inuu xaqiisa qaataa waa wax isaga mustaqbalkiisa iyo noloshiisa wax ka bedelaya waxaanan ugu baaqayaa deegaankan iyo deegaanka aanu ka soo jeedno iyo dhammaanba bulshada reer Awdal inay qaataan kaarka waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama